bism illaahi raman raiim soo dhawaada saaxib yaal kusoo so dhawaada markale iyo qeyb kale oo muhiim okusaabsan dhamaan wayaab soo kordhaysaaadilasoo dhaafay qorshu wuxuu ahaa kahor aahaeenimo e caawa in la qaato goaan kama dambaysa oo ay meelmariyanhesiik lagasoo shaeymaryadaaargarwadnkayabaddinabkl malaamym raah

waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan in soddon boqolkiiba ciidanka iska cabinta falastiiniyiinta ee dhanka dhulka ay si toosa ugu soo bireen dagaalka halka markii hore dagaalkuuu ahaa ku dhifo oo ka dhaqaaq laakiin tan iyo maanta waxaa muuqanaysa dagaalku inuu ka xogan yahay sidii hore maxaa soo kordhay marka saacadihii lasoo dhaafay

sidaasi si la mid a guutada alqudus ee garabka milatary oo islaamig jihaada ayaa soo bandhigay muuqaalo kale iyaga oo gawaari tiro badan ku bartilmaameysanaya waqooyiga magaalada khaza khasaaraha maaliyadeed ee soo gaaray israael ayaa laga baqayaa inuu sii ballaarto wargeeska financial times oo kasoo baxa dalka ingiriiska ayaa sidaa daabacay waxaana uu saadaalinayaa hoos udhaca maaliyadeed ee israael inuu sii ballaaran karayo sanadka soo socda iyada oo dhaqaalaha militariga ku baxaya ay aad ay u kordheen n waaalaleeyahay sidan way kasii dari karaysaa oo hadda kumanaan kunoo ruux ayaa shaqola-aan ku noqday gudaha israael bannaanbaxyo waaweyn ayaa hadda ka soconaya magaalada talaafiib oo caasimada israaeil ah dadka banaanbaxa dhigaya waxay dalbanayaan in la ogolaado sii deynta maxaabiista aynu usoo dhaadhacno arinta heshiiska wada hadalada iyo waxa soconayo golaha wasiirada israael ayaa abaaro e, tobankii habeennimo ee caawa kulan isugu yimid waxay ka wada hadlayeen siidaynta maxaabiista iyo arimo kale oo dhowra qorshuhu wuxuu ahaa sideedii habeennimo inay kulankan isugu yimaadaan laakiin sagaalkii habeennimo dhinacooda yani sadex saa xagooda marka ay tahay ayaa kulankii uu bilowday oo golaha wasiirada la doonaya inay meel mariyaan heshiiskan iyo dhaqangelintiisa qodobo qaar oo dagaayahanada iskacaabinta falastiin gaarhaan xamaas ay soo bandhigeenoo la aqbala ayaa jira waan eegi doonaa waryaha telefishinka aljazeira ee magaalada talaaviib elyas careem ayaa waxa uu shaacinayaa in xubnaha golaha wasiirada israail ay si dhamaystiran ay qeyb ay kaga ahaayeen kulanka caawa waxaa sidoo kale warbaahinta israil ay baahisay in wasiirka maaliyada ee israel bezalel smotrich iyo wasiirka amniga israil itmer bingevor labadaas oo kaliya ay kasoo horjeesteen heshiiska la doonayo in lala gala dagaalyahanada xamas waxaana lagu waramaya xisbiga talada haya maadaama hadd inta ugu badanba ay codeeyeen inay qiimeynayaan heshiiskaasi iyo sidii loo dhaqangelin lahaa waxaa soo baxaya macluumaadka kusaabsan ira inay ogolaatay qaar kamid a shuruudaha uu soo bandhigay hogaamiyaha xamaas ay aadkay u baadigoobayan yaya sinr waaana lagu waramaya in la aqbalay isral inay joojiso duulimaadyada diyaaradaha aan duuliyaa lahayn hawada marinka kaza muddo lix saacadood ah maalin kasta oo xabajoojinta ah yacnii maalin kasta lix saac oo ka mida wax diyaarad ah oo israail elyada laguma arki karo marinka aza diyaaradaha droniska iyo kuwa ciidankaba si loo sii daayo qaar kamid a la heystayaasha kubarada qaartani waxay ku fasirayaan inay tahay in looga gol leeyahay inaan la ogaanin halka maxaabiista laga soo bixinayo si hadhow aana loo weerarin israaiil arintan ayay si aada isugu qabteen waxaana lagu waramaya in saraakiisha ciidanka militariga iyo saraakiisha hayada sirdoon ee gudaha eeshimbeed ay siaaduga soo horjeesteen qodobka owaayan waa in aga saarqdbkwaana qodobka ugu adag ee isramaalmi uu dabeyy uuntaa a diyaaradahooda laga saara hawada marinka aza shuruudahana waxaa fulinaya oo goobjoog ka a maraykanka iyo dowlada qatar qaar kamidsaraaiisa waayqabeen marka ma doonayno in diyaaradaheena hawada kaze ay ka maqnaadaan si aan u ogaano waxa dhulka ka soconaya goordhow waxaa warbaahinta la hadlay raisul wasaaraha israeil binyamin netanyahu iyo wasiirka gaashaandhiga ee isral binyamin netanyahu haddii aan ku horumarno waxa uu yihi dagaalku waa uu wejiyo badan yahay sidaas si lamid ah waxaa wejiye badan ama maraaxiil kala duwan mari doona sii daynta maxaabiista waxaan heshiiska la galnay buu yii hay-ada laankeyrta cas oo doorweyn ka qaadan doonta sii daynta maxaabiista waxaana uu hadalkiisa kusii daray raiisul wasaare benyamin netanyahu inay sii wadi doonaan dagaalka marinka kaza marka uu soo idlaado heshiiska maxaabiist isdhaafsiga sido hadalka udhiga benyamin netanyahu sidaas si oo kale wasiirka gaashaandhiga israil ayaa goor dhow intaan maclumaadyada idinla wadaagaya warbaahinta la hadlay waxaana uu yihi waynu sii wadi doonaa dagaalka marinka kaza ilaa natiijada kama dambeysta nu ka, ka gaarno marka uu soo idlaado heshiiska maxaabiist isdhaasiga eiikanina waa wejiga koowaad sidaynta dhammaan maabiita sidawa wakagaadgaabu xama oo ga. e, si e, afayeenka garabka militr uds e, ami jihad aydakisawabaintla adlay waxaana no uu yii waxaynu joojinnaa howlgalada qaar kamid dagaalada e, deganada kaladuannuka fulinnay sabab la iriirta E, barnaamijyada dhanka biniaadannimada ee dhanka dhulka waaa lasweydiin karaa e, marka sida ad e, waxusoda mara aeego e, rawaar benyamin netanahu iyo waika gaaiga ral y lawamainiaoo e, hawaidreakin waiirka maaliyadda iyo waiirka amniga gudaha oo aad uga soo horjestay qorshaa heshiikan waaa lagu waramaya inay yiiin kuwa aad xagjiriin uah

afarta maalin maxaa dhacaya waxaa laga doonaya dagaalyahanada xamaas inay sii daayaan ototymab odon kami maaabstaasi waa caruur sieed kamida waa hooyooyin qaar kami caruurtaasi dhalay aba iytban kalena waa haweenla seegay caruurtooda isan kami aauwauiran dagaalyahanada xamaas waxaa soo baxaya marka in dhammaan dadkaasi la doonay in la sii daayo si gaarhanada xamaas waxaa laga doonayaa inay sii daayaan caruurta da-doodu ay ka hooseyso siddeed iyo toban sano maxay ku bedelanayaan marka xamaas waxa xamaas dhammaan sii deynta maxaabiistan ay ku bedelanayaan dhowr arrin waatan koowaade waxay doonayaan in ka badan boqol iyo konton ka mid a gawaarida gargaarka sida in loo ogolaado inay galaan marinka kasa kow labo in ciidamada israail ay isaga baxaan meelaha qaar oo ay furaan wadada dhex marta magaalada khaza dhinaca waqooyi sidoo kalena aada dhinaca koonfureed ee marinka khaza arinta saddexaad oo ay doonayaan inay ku badashaan waa in ka badan boqol iyo konton haween iyo caruur isugu jira oo xabsiyada israail ku jira in lasii deynayo arrimahaas ayay ku bedelanayaan dhammaan maxaabiistaan waxyaabahaa xamaas soo bandhigeen waxaa ka mid ah inaanan lagu kontaroolin tirada ay sii daynayaan maalin kasta oo iyaga waxa ay doonaan ay fasixi doonaan khalid alxaaya oo ah xubin sare o ka tirsan xafiiska siyaasada ee dhaqdhaqaaqa xamaas waxa uu yidhi annaga xaggeenna wax walba way kasoo idlaadeen oo shalay ayaanba dowladaha qatar iyo masar ku wargelinay dhankeenna ina wax walba a kasoo dhammaadeen keliyana waxaynu sugaynaa natiijada kama dambaysta ah ee israal انتان معلومات ده كلا ايجن بل محاة سوكر دي وحيبا ده هده وحاكم ده سيدة تلفشن قال جزيرا انكا ديت روحينا دير البالاح قري كويا لا مركي قراعي سيدا حافظ ده انه عيان ده سو اهرديان كاسرائيل قال ما دام قال ادو قرار او ينا انه تا جواب تا كإسرائيل

in maraykanka isra-il uu ku wargeliyay inaysan wax howlgala ka samaynin dhinaca koonfureedda ee marinka khaza haddii aanan la helin qorshe rasmi ah oo lagu difaacayo dadka rayidka ah

afhayeenka ciidanka milatariga ah ee israael daniel hagari ayaa warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi waxaynu samayneynaa wax kasta oo aan ku soo celin karno maxaabiista sidaa daraaddeed wuxuu sii raaciyay hadalkiisa siideynta maxaabiista iyo howlgalkeenna isma saamayn doonaan waxa uu soo hadal qaaday xerada jabalia uu sheegay inay la wareegeen xaafada al zaytun lagu magacaabo iyo xaafado kale o ku yaala dhinaca waqooyi ee marinka khaza

dhinaca warbahinta israel hadii aynu eegno wili kulanka inuu socdo ayaaay baahinayaan sidoo kale laamaha caafimaadka marinka haza waxa ay leeyihiin toban ruux ayaa geeriyootay aba y abaatan kalena way dhaawacmeen kadib markii magaalada xaafada khan yuunis lagu magacaabo dhowr gantaal ee caawa ay ku dhaceen sidoo kale afhayeenka u hadlay ciidanka israel waxa uu soo bandhigay

مروا البوح يا باه كسو وكروه وكلو ذاك ان شاء الله نبتغى يوم ما هاد سند